Soomaaliland ayaa sheegtay inay ku guuleysatay dirirtii dhinaca hawada ee dhexmaraysay wadanka Soomaaliya. Hay'adda duulimaadyada ayaa soo bandhigtay sidii ay ugu awood sheegatay dhigeeda magaalada Muqdisho. Waxana ay dibadda keentay sira badan oo ku duugan khadka cusub ee ay Soomaaliya isku dayday inay u guurto iyo fashilkii ay kala kulantay. Haddaba halkii ayuu ku dambeynayaa muranka hawada ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhaxay? Maxay yihiin saddexda qodob ee guulaha u horseeday hay'adda duulimaadyada Soomaaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa. Maareeyaha duulista iyo hawada ee Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay sida ay gacanta ugu hayaan maamulka hawada ee Soomaaliland iyo sida oo kale diyaaradaha ay Soomaaliya isku hagtay. Nidaamka cusub ee ay Muqdisho ku hanjabtay inay u guurayso si ay Hargeysa u maamuli kari weydo diyaaradaha hawada sare maray. Waxana uu maareeyuhu markii ugu horreysay dibadda keenay cidda hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland khalkhal gelinaysa ee ka dhigaysa mid ka caagan inay diyaaraduhu si nabadgelyo ah ugu safraan. Ugu dambeyntiina waxa uu maareeyuhu ka hadlay guusha lama filaanka ah ee ay Soomaaliland ka gaadhay maamulka hawadeed. Duulimaadyo adeegii ay u baahnaayeen la siiyey oo si nabadgelyo ah ku safraaya iyo diyaarado la isku hago ayaa Soomaaliya shaqo u ahayd maalmihii ugu dambeysay. Inkastoo ay isku dayday inay dafirto diyaaradda Qatar Airways iyo Ethiopian Airways oo ay isku hageen shaqaalaha duulimaadyada ee magaalada Muqdisho, balse waxaa arrintaasi fashiliyey oo dibadda keenay shirkadihii diyaaradaha lahaa oo warbaahinta caalamka la hadlay, sheegayna khatarta iyo halista ay ku galeen fariimaha ka yimi magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Soomaaliland ayaana waxa ay ka gaadhay maamulka hawada guulo hordhaca, kuwaasi oo ay horseedeen saddex qodob. Waxaana koob ka ah shaqaalaha ay Soomaaliya ku faanaysayba waxa ay ahaayeen dhammaantood reer Soomaaliland, iyagaana khibrad u lahaa duulimaadyada iyo hagista diyaaradaha dulmaraaya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Shaqaalahaasi oo lixdii nin ee ugu khibradda badnaa uguna sarreeyey si gaara loo bartilmaameedsaday, iyadoo midna la dilay shantii kalena loo xidhay si ay uga baxaan dhammaanba shaqaalaha Soomaaliland hay'adda duulimaadyada ee wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee waxay noqotay tallaabo aanay mahadin oo ay kala kulmeen guuldarro weyn maadaama aanay faham badan ka haysan hagista diyaaradaha iyo qaabka ugu fudud ee ay u isticmaali karaan qalabka cusub ee ay doonayeen inay u wareegaan. Waana qodob horseeday guulaha degdega ah ee Soomaaliland ay ka gaadhay maamulka hawadeeda inay kala wareegto, iyadoo aan u daba fadhiisanayn magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iminkana si rasmi ah gacanta ugu haysa. Lambar laba, diyaaradaha ugu badan ee ku safra hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa ay dulmaraan Soomaaliland. Tanina waa sabab kale oo khasbaysa in lala hadlo madaarada Soomaaliland ee Hargeysa iyo Berbera ku yaalla, maadaama shuruucda caalamka ee safarka cirka ay dhigayso diyaaraddu inay la hadasho madaarka ugu dhow. Tanina waa sabab kale oo Soomaaliland u suurto gelisay guul degdeg ah oo ay ka gaadho maamulka hawadeeda. Markii loo diyaar garoobayey la wareegista hawada Soomaaliland ayaa lagu qalabeeyey madaarada qalab casri ah, kaasi oo kan magaalada Muqdisho yaalla ka hor u marsan. Waana sabab kale oo suurto gelisay guulaha lama filaanka ah ee Soomaaliland ay ka sheegatay maamulka hawadeeda oo ay si rasmi ah ula wareegtay bishii 2024. Maareeyaha duulimaadyada Soomaaliland ayaana waxa uu kala duusiyey maamulka magaalada Muqdisho laba midkood. Tanina waa sida keliya loo soo afjari karo isku haysiga hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya. Lambar kowna waxa ah qodobadii hore loogu heshiiyey inay Soomaaliya fuliso oo ay ka mid ahaayeen hawada si siman in looga maamulo magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho, iyo in maamulka hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland uu gacanta ka baxo hay'adda ee KWI si rasmi ah loo wareegtay. Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo fashil ballaaran kala kulantay awooddii ay ku sheegatay maamulka hawada ayaa waxa hor yaalla labadan qodob. Haddii aanay dooran wadahadalka iyo fulinta wixii hore loogu heshiiyeyna, waxa si rasmiya ula wareegaysa hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya hay'adda ee KAW oo markii horeba ay gacanteeda ku jirtay, hase yeeshee heshiis labada dhinac dhex maray lagaga soo wareejiyey.